deegaanada horfadhiya go'an dhaale ee gobolka Ceyn ayaa xaaladii ugu dambeeyay ee maanta ayaa waxa ay sheegay in xaaladaasi ay haatan degan tahay qaar kamid ah ergooyinka ka kala yimid deegaanada ku xeeran gobolka Ceyn ayaa ilaa haatan ku sugan deegaanada horfadhiya go'an dhaale oo muddooyinkii dambe shaqo ku dhaxmartay laba beelad oo degan deegaanadaasi qaar kamid ah uqaashay wax garadka buuxoodo ilaa haatan ku sugan deegaan horfadhiya go'an dhaale ee gobolka Ceyn ayaa maanta warbaahinta la hadlay waxaana ay sheegeen in ay gabi ahaanba ay maanta xaaladu aad u degan tahay kadib markii halkaas uu dagaal ku dhaxmaray laba beelad oo wada deegaanadaasi dagaalkaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac thumma ilaahi subxaana wa ta'aala ayaan mahadcelinayna waxaan soo gaadhnay anagoo ah wafdi ballaaran oo kasoo kacintay deegaanka woodwood waxaan soo gaadhnay degmada Ruufadhi oo ay ku dagaalameen beelo walaal ah oo ehel ah oo ka wadaysan gobolka Ceyn ee degmada Buuhoodle ayaa halkan ku dagaalamay shalayto waxaan u direynaa baaq nabadeed meel kasta oo ay labada beelooda walaalaha joogaan iyo dhan inay xabada joojiyaan inay dibka inta ay ekeeyaan waxaan kaloo baaq u direynaa dhammaan dadka ay khusayso dhammaan waxgaradka deegaanada SSC dhammaan waxgaradka gobolka Ceyn in ay ka qayb qaataan nabadda waxaan sidoo kale baaq u direynaa dhammaan qurbo joogta labada beelood halka ku dagaalamay ilaahay inuu uga baqaan inay qurbo joogta aysan dab ku shidin in ay nabadda taageeraan waxaan ka codsanaynaa inay u dhegan nuglaadaan dadka dhexdhexaada ah ee ku soo qulqulaya deegaanadaas ee ka naxay dhibaatada dhexdooda ka dhacday ee soo noqnoqotay inay u dhegan nuglaadaan oo nabadda isku garab taagaan baan ugu baaqaynaa runtii sida waxu dhaceen ilaahay subxaanahu wa ta'aala ayaa naxariistiisa iyo fadligiisa ay ummadu ku badbaaday labadii duulimaad dagaal ka qarxay labada goobood Ruufadhi iyo go'an dhaale ciishihii iyo maqribka dhexdoodii dagaalkaasi waa soconayay iskii buu isu taagay anigu waxaan ka mid ahaa anigoo Caaqil Cali Cabdi Cali Cali Dahabli ah odayaasha ku sugnaa goobta dagaalku ka dhacay waa xakamayn kari weynay waxba markii aanu ka qaban kari weynay lafaha iyagaanu meel iskala fadhiisanay dadka ergooyinka ah ee masaalixda khayrka u tartami jirayna waxaan leenahay ka soo qayb gala weli ergooyin miisaan lihi ma soo gaadhin goobtii oo maalintii labaad ah waxaan u tacsiinaynaa wixii ku dhintay labada magaaladaas go'an dhaale dadkii ku dhintay ilaahay naxariista jannaha ku siiyo kuwa ku dhaawacan ilaahay ha u booyo dhayo insha allahu ilaahay idinkii wax qoran ba ahay qadar ilaahay bay dhacday dagaalka ka dhacay labada magaalo Ruufadhi iyo go'an dhaale aad iyo aad baan uga xunnay haddaanahay dad odayaashii iyo waxgaradkii deegaanka gobolka Ceyn aad baan uga xunnay waa ka xumaanay dhibaatadaas soo noqnoqotay labadaa reerna waxaan ka codsanaynaa fariimahaan u geynay qolo walba meesh baan u calaamadeynay ciidamada inay geyso inay naga aqbalaan ergada dhexdhexaadka iyo gudiyada ka shaqeynaya nabadda ee ehelka inay maqlaan oo u dhaga fudlaadaan baan rajaynayna insha allah bilaah kariim baaq u jeedinaynaa oo u direynaa labada beelood ee walaalaha ah ee dagaalkoodu uu soo noqnoqday haddii aanu nahay odayaasha caymeed ee ku ergada ahaa ee ku dhex jiray iyo dhammaanba ciddii waxgarada ee caynaba waxaan ugu diraynaa in ay u dhega nuglaadaan nabadda Hussein Hassan Daacad telefishinka caalamiga Sub TV magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Ceyn.